yaradani oo horkacaya sheekha masaajidka Nuurulhuda ayaa maanta waxay qur-aan akhris ku sameeyeen iyagoo kaga ducaysanaya cudurkan dunida aafeeye coronavirus. waxaa markaa qur-aan akhriskaasi dhammeeyeen warbaahinta la hadlay, islamarkaasina halkaasi ka duceeyey mudiirka masaajidkaasi sheekh Weys. ilaa ilaahay baa mahadle. waxaan halkan aan fadhinay waxa weeyaan masaajidkii Nuurulhuda oo ku yaalla xaafadda sheekh Cali ama Saberia. waxaan sameynay yani maaragtay qur-aan akhris jamaaci ah markaan salaadiisu duhur tukanay. waxaanan yani ilaahay subxaanahu watacaala ku baryay, iyaanan ku baryaynaa oon leenahay ilaahay masiibooyinka iyo yani maaragtay balaayooyinka yani maaragtay caalamka ku habsaday inuu inabaal mariyo ummadda yani maaragtay muslimiinta dhammaanteed iyo ummaddaba inuu ilaahay baal mariyo. waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka ku boorinaynaa annaga laftayadu xaafadayadu in hawsha khayriga alla iskaga daydo oo masaajidda iyo xaafadaha iyo guryaha inaynu ku akhrino qur-aanka kariimka ah oon ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barino. waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi fafiruu ila allaahi innii lakum minhu nadiirun mubiin buu yidhi. ilaahay u carara oo barya nabiyullaahi muusena waxa uu yidhi waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. ilaahay i barya buu yidhi waan idinka ajiiba waan idinka aqbalaya. marka waxaan ilaahay weydiisanaynaa aafada samaa yani markaa socota ilaahay inuu naga badbaadiyo. allah inaga badbaadiyo. aamiin dha an allahumma inna nas'aluka alhuda watuqa walcafafa walghina. allahumma inna na'udu biridaaka min sakhadika wa bimucaafaatika min cuquubatik wa na'udu bika minka laa nuxsii thanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsika. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق مستقيم. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. اللهم انا نعوذ بك من الجنون والجذام ومن سيء الاسقام اللهم اكشف عنا البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. si kastaba ahaatee dhalinyaradan iyo culimadan maanta isugu timiday masaajidka Nuurulhuda ayaa waxa ilaahay ka ala baryayeen inuu ka hayo cudurkan dunida aafeeye coronavirus kana akhristeen qur-aankani. waa Shucayb Maxamed, kaan Shucaabigaas, telefishinka caalamiga ee bulsho, magaalada Borama.